wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland ayaa soo saartay wareegto ay ku joojinayso dhisidda taawaro cusub. Wareegtadaas oo nuqul ka mid ah waxa telefishinka caalamiga ee Star TV ayaa waxa uu dhignayd wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada iyadoo gudanaysa waajibaadka qaranka u hayso masuulkan uga tahay sidoo kalena dirdir gelinaysa hubinta iyo kaydinta xogaha goobaha isgaarsiinta si loo xafido xogta goobaha isgaarsiinta. Haddaba iyadoo la hirgelinayo ujeeddadaasi, wasaaraddu waxay aagisay dhismaha dhammaan taawarada cusub kuwaas oo dhistaan shirkadaha isgaarsiinta iyo ganacsatada kala duwan ee dalka laga bilaabo maantii taariikhdu tahay 9/12/2020 ilaa inta wasaaraddu dhammaystirayso hubinta signalada taawarada hore u jiray, iyadoona la tixraacayo xeer nidaamiyaha dhismaha taawarada isgaarsiinta xeer nidaamiya No. 3/2020. Warqadan ayaa waxaa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland, mudane Dr. Cabdiwali Sheekh Cabdillaahi Suufi, Maxamed Soomaali, Star TV, Hargeysa.